Gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xuseen Jaamaca, ayaa sheegay in shabeelkii dhowaan deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo hoos yimaada carruurta ku cunay uu dib u soo libakacleeyey, isla markaasina lagu arkayba uu yidhi deegaano kale oo hoos yimaada degmada Arabsiyo iyo sidoo kale gobolka Gabeley. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu u sheegay in xitaa shabeelka lagu arkay degmada Arabsiyo isla markaasina ay duubtay buu yidhi shirkad biyaha soo saartay sisi kamera ku xidhnayd. Gudoomiyaha oo baaq u diraya shacab weynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa howlgalkii baalkii xayawaankii shabeelkii soo galay degmada oo isaguna khatar badan lahaa iyo cabsi badan oo ay ciidanka nabadgelyada degmadu ay ka howlgaleen, aanay runtii goobihii uu ku jiray oo dhan ay mareen, weli haddana laguma guuleysan, waa lagu guda jiraa, iyadoo ilaa iyo hadda intan u dambeysa aan wax dhiba laga soo sheegaynin, iyadoo weliba la arkayo bahalkii hadba deegaanka lagu arko, way soo sheegaan, wayna soo wargeliyaan, wax dhiba uu cid u geystaana weli ma jirto. Waana rajaynaynaa inaanu dhibna cid u geysan, isagana aan dhaawac loo geysan. Marka war gudoomiye, degmooyinkaasi ama tuulooyinkaasi lagu arkay shabeelka, bal xaaladoodu haata say tahay marka ay dadku idinla soo hadlaysa, maxaad dadka ugu baaqdeen ku dhiirigelisay? Horta tuulooyinka hadda lagu arkay ilaa imika sheegaya ama warbixinta noo soo gudbiya waa badan yihiin. Wuxuun baan u aragnaa bahalkii inuu waddanka joogo oo waddanka dib ugu soo noqday. Ma waxaan odhan karnaa Ugaadhi baa dalka ku soo noqotay, waxaan odhan karnaa dhowr mid baa socda, maxabad baa kolba meel maraysa, ma garan karno. Laakiin wasaaradda deegaankana waa wargelinay, kadegma ahaana howlgal baanu ka samaynay, meelihii waxba khatar looga baqayana waanu tagnay, goobihii goobo waxaa jiray tuulooyin looga baqay laago uu ku jiro oo la mari waayey, laagihii ciidanka nabadgelyadu iyagoo hubkooda sitay tageen waanay galeen, annaguna waan la soconnay, laag baa loo eegay, waa laga baadhay, waana laga waayey. Aad bay ugu niyad samaadeen ciidanku deegaanku, odayaashii deegaankuna way la socdeen, waanay garab taagnaayeen ciidanka, goobtii goobihii ciidanku mareen oo dhanna way garab socdeen, waanay arkayeen, runtiina way ku niyad samaadeen, laagihiina waa la marayaa, waana lagu niyadsanyay. Laakiin wuxuun baa jirta inaan bahalkaa faraha dee waxa weeye halkiisa loogu tegin. Deegaano kale uu gudbayaa oo isla Arabsiya ah intaanu ilaa hadda ognahay, waayo deegaanadana looga soo sheegayaa way badan yihiin. Arabsiyo duleedkeedan lafteedu yimido warshadan biyaha ee xays la yidhaahay Arabsiyo laga soo saaro, waxa ku xidhan wab kamarad baa ku xidhan. Kamaradaasaa lagu arkay oo sawirtay habeen isagoo xilli dambe intuu meesha biyo ka cabay ka baxaya. Marka taasina waxa weeye waa mid caddaynaysa inaanu weli dhagar ugu talagelin iyo inuu cid dilo. Inta uu waxa weeye dee duurjoogtu aanay khatar lahaynna waxba loo geysan maayo. Inta se bahalku dee khatar yahay waxa weeye uu dadka laynayo, dee toos baa loo doonsan loo raadin oo looga howlgeliyo waana la toogani. Waxaan ugu baaqaynaa bahalka shabeelku khatar buu leeyahay, waxa weeye sida harimacadko kale ma aha, inaan la doonan oon halkiisa loogu tegin. Haddii lala kulmana aan waddadiisa loo baydhin ee laga baydho, sida inta badan dadku ay soo tabinayaan deegaanada tuulooyin ka soo hadlayaan. Marka waxaa muhiima un in sidaa ummaddu kaga badbaaday dadkuna kaga badbaadaan, maadaama aan ciidankeennu tuulo walba joogin. Ciidanka degmadu joogaa mar alaaliya, marka wixii la arko dee howlgalayaa, halkanu ka dhaqaaqayaa, gaadhaa la kaxaysanayaa, goobta baa la tegayaa. Inta deegaankii lays helayo, deegaanada locationskoodu sida loo helaa way adag tahay, inta lays helaya halkan iyo halkan la leeyahay baan ayaan laysku soo gaadhaynin. Marka baalkaa khatartiisa inta waxa weeye dowladdu go-aan ka soo saarayso ee waxa weeye dhinac looga tashanayo, waxaan ku wacyigelinayaa shacabka reer Arabsiyo tuulooyinka dhammaan meel kastoo joogaan, in aan bahalkaa halka lagu sheego aan loogu tegin ee laga baydho. Isaguna haddii uu khatar badan keenayo oo waxa weeye uu weeraro ku jiro, in hore sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo wargeliyo,
oo ciidanka nabadgelyada halka joogan lagu wargeliyo annagana la soo wargeliyo insha Allah si aan ugu hawlgalo hadii Allah ilaahay shabeelkani lagu arkay deegaamada hoos imaaday degmada Arabsi ee gobolka Gabiley ayaa horay saddex qof u cunay walow aan u dilin balse u dhaawacay haatana saddexda qof ay caafimaad qabaan.